بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داوديال هلكن وجنال كنحر كوررك يان كلنا يوتيوب كوحات كسو رباتان برامشورات كنا قضو بدا اوغوا وين يان داوديال كسو قادن دوننا برامشورات كنا وحاكم من نقونية ميدوغا افريكا ايو دولادا فدرالك سماليا او ياشي كلنا حاساسيا كدب عيرين تي سيما مولونغا كوحيغين كي ارقيقا ميدوغا افريكا ايو سماليا barnaamijkeena ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbi doona kulan dhexmaray midowga Afrika iyo sidoo kale xubno ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hadaba maxaa ka soo baxay kulankan halkan ayaa daawadayaal idin kugu qaadan dhigi doona sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doona odayaasha ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo u hanjabay wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya hadaba wasiirkaasi waa ka maxaysa ku qotonta hanjabaadan markaasi loo diray wasiirka halkan ayaa daawadayaal sidoo kale warar intaasii ku aadan ku soo qaadan doona barnaamijkeena qodobada kale aan daawadayaal idin kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Amisom oo xashiish iyo daroogo ku abuurtay beero ay leeyihiin shacab hadaba beerahaasi halkee ayay ku yaalaan maxaysa kaga gol leedahay Amisom in ay beerahaasi ku abuurta xashiish iyo daroogo halkan ayaa daawadayaal warar arintaasi ku aadan ku soo qaadan doona mucaaradka Ethiopia oo 40 kilometir u jirsaday Addis Ababa oo caasimadda dalka Ethiopia sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idin kugu soo bandhigi doono barnaamijkeena qodobadaas ayaa daawadayaal goor dhow daawan doontaan faahfaahintooda hayeeshay intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo aan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channel-ka oo furan ee gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo rawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasii ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya midowga Afrika iyo markaasi dawladda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan xasaasi ah kadib ceyrintii Sema Malonga ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika oo hoggaaminaya safiirka Masar u fadhiya dalka Ethiopia ahna wakiilka joogtada ah ee midowga Afrika Danjire Dr. Maxamed Cumar Gaad sida lagu sheegay qoraal kooban oo kulankaasi ka soo saaray xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa looga wada hadlay howlaha ciidamada nabad ilaalinta Amisom ee Soomaaliya sidoo kale waxaa kulankaasi diirada lagu saaray xoojinta iskaashiga dawladda federaalka iyo midowga Afrika xilli ay dhawaan dawladda ceyrisay ku xigeenkii wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Sema Malonga wafdiga oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxay horey ula kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud oo ay kala hadleen xaaladda mustaqbalka ciidamada markaasi midowga Afrika ee Amisom xog aan helnay isla markaasina ay noo xaqiijeen ila kala duwan ayaa sheegaysa in imaanshiyaha wafdigaana ka socda midowga Afrika ee magaalada Muqdisho ee daba socoto go'aankii ay 7 cisho ugu qabatay dawladda Soomaaliya in uu dalka kaga baxo danjire Sema Malonga. Dawladda Soomaaliya ayaa hore ugu eedeysay in danjire Malonga lagu helay inuu isku dayay inuu ishortaago baaritaankii dadkii ciidamada Amisom ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose sidoo kale uu burburiyey heshiis dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika ee ku galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato lagu geystay xerada xalane iyo carqaladeynta ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku ganacsadaba xerada xalane gudaheeda geeska kalena daawadayaal aan eegno odayaasha ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa u hanjabay wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo shir jiraayda ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeymo u jeediyay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Haaji Cabdullaahi Carab odayaasha ayaa uga digay musuqmaasuq ay sheegeen in wasiirka uu ku sameeyo deeqaha waxbarasho ee loogu talagalay ardayda gobolka Banaadir kuwaasi oo qaarkood lacag badan lagu iibiyo halka kuwa kalena hab qabiil uu u siiyo sida ay sheegeen
waxbarashada shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir ninka gacanta ku haya aad iyo aad ayuu nooga dhibaateeyay waxbarashadii ilmihii manxooyinka ahaa ee loo helay waxay ku baxeen yaa qoomi ayuu yiri nabadoon hiloole oo ka mid ah odayaasha la hadlay warbaahinta lacag ayuu ka rabaa ardayda wixii kalena reernimo ayuu ku qaadanayaa waxaa rabnaa in arrintaas si dhimir leh ee u fiirshaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale waxay ku eedeeyeen in wasiir Cabdullaahi Carab uu faragelin ku hayo xarumaha caafimaadka ee gobolka Banaadir islamarkaana uu goobo dan guud ahaa uu ka dhigay kuwa gaarka ah sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka waxay maanta isugu yimaadeen waa dhibaato ka haysata caafimaadka weliba goobaha caafimaadka qaarkood meel dan guud ah oo laga dhigtay private kana qaalisan kuwii gaarka loo lahaa oo dadka badankooda ku geeriyoodaan ugu dambeyntiina waxay sheegeen in si degdeg ah wax looga qabto ku tagrifalka awoodeed ee wasiir Cabdullaahi Carab ku sameynayo goobaha danta guud ee gobolka Banaadir isla markaana dib loo fiirsho deeqaha waxbarasho ee musuqmaasuq ay sheegeen in uu ka sameeyo lacag badan dhanka kalena daawadayaal aadan eegno Amisom ayaa xashiish iyo daroogo ku abuurtay beero ay leeyihiin dad shacab ah shacabka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wali cabasho xoogan ka muujinaya ciidamada Amisom ee ka howlgala deegaankaasi kuwaasi oo la sheegay inay fariisimo ka dhigteen beero ku yaala deegaankaasi Faadumo Cumar Xasan oo ka mid ah beeraleyda Gulweyn balse haatan degan waddanka Mareykanka ayaa u sheegtay barnaamijka Hanolaato ee uu qabto wariye Ayale Xuseen Cabdi in beer ay ku leedahay Gulweyn ay tan iyo 2017-kii degan yihiin ciidamada Amisom wareysigan ayay sidoo kale Faadumo ku sheegtay in beerteeda nus ka mid ah ay haatan xashiish ku beereen ciidamada Amisom sida ay hadalka u dhigtay beerteeda Amisom waxa ay qabsatay markii ahayd Agoosto 2017-kii waqtigaas markii ay beerta qabsadeen isla markii waxay bilaabeen in xashiishad beerta nuskeeda lagu abuuro intaas kaliya maaha waxay ii geysteen property damage shaqaalihii beerta ka shaqeynayay waxay dantu ku qasabtay inay meeshii ka cararaan ayay tiri Faadumo sidoo kale waxay intaasi ku dartay nasiib xumo hadda waxay noqotay beer goob dagaal ah beer aan la rabin in horumar laga suubiyo Amisom beeskeeda dhanba beerteeda ayay ku taalla Faadumo Cumar Xasan oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in xiriiro ay la sameysay Amisom qaybeeda kala duwan iyo dowladda balse aan waxa laga qaban cabashadeeda la xiriirta ciidamada Amisom laga raro beerteeda oo ku taalla deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose si kasta oo aan dadaal badan u suubiyay waxaa dhacday in arrintan xitaa dowladdu ay wax ka qaban weysay ayaa mar kale wareysiga ku tiri Faadumo Cumar Xasan ugu dambeyn waxay hoosta ka xariiqday in beerteeda oo dhan 315 hektar laga dhoofin jiray mooska xilligii dowladdii dhexe haddana ay diyaar u tahay inay horumariso wax soo saarkeeda balse aysan lahayn awood weyn oo ay isaga rari karto ciidamada Amisom aniga Faadumo shaqsi ahaan waan awoodaa inaad beerteeda sanad gudaheeda ku kiciyo bil gudaheeda ku kiciyo dhaqaale ima celinayo laakiin awood baana jirin meesha aaway dowladdii Soomaaliya aaway qareenadeenii ayay tiri ugu dambeyntii Faadumo Cumar si kastaba ha ahaatee Amisom ayaa horay dhibaatooyin kala duwan uga geysatay deegaanka Gulweyn waxayna dhowaan ku leysay dad shacab ah oo beeraley ah kuna sugnaa halkaasi welina daawadayaal waxaa daawanaysaan barnaamijka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka bal mar kale aan ku xasuusiyay in channelkeena subscribe saarataad furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalkan inoo la agray si uu saaxiibo fara badan u sii gaaro qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyo commentigaan aragtidaada inagu la wadaag markana waxaad ku soo dhawaataa daawada qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa mucaaradka Itoobiya ayaa 40 kilometir u jirsaday Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya hoggaamiyaha mucaaradka oromada ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin magaalada caasimadda ayna diyaarinayaan weerar kale isaga oo saadaaliyay in dagaalka uu mar dhow soo gabagaboobi doono Jaal Maro oo hoggaamiya ciidamada xoreynta oromada ee OLA ayaa uga digay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed
إن دقال يهندا تاقير سن دولادا إي سوغو سن إيان إسلامار كان معارض كإي آد وقودو يهين قول وحا آن هبا إياه إن إي دوان صور دمان دونتو أيو جال أو مغا إيسا رونتو ويهي كومسا دريبا أشيغي وكالة دورار كإف بي أو ورئيستي وحان ديارين إينا إنان قادنا ويرار كالي دولادا هادا وحي إسكو دييسا وكاليا إن إي هشو وقت ديريا وحينا إسكو دييان إن إي هوريان دقال سوكيي سيداس أي ugu baaqayaan shacabka inay dagaalamaan oola iyo kooxda ay xulufada yihiin ee TPLF ayaa todobaadyadii dhawaa sheegtay guulo dhowr ah waxayna qabsadeen magaalooyin caasimada u jirta 325 km jaal ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay hadda 40 km oo kaliya u jiraan Addis Ababa isla markaana aysan marnaba hal talaabo dib uga laaban dhulka ay maamulaan si madax banaan looma xaqiijin karo sheegashadiisa. Dowladda Itoobiya ayaa horey u diiday sheegashada mucaaradka ah in ay masaafada u jiraan Addis Ababa, hase yeeshee waxay shacabka ugu baaqeen inay magaalada difaacaan. Jaal ayaa dhinaca kale sheegay in Ola aysan halis ku ahayn shacabka, balse wuxuu dalbaday in Abi iyo xisbigiisa Prosperity Party gabi ahaanba meesha laga saaro si dib u heshiisiin loo bilaabo. Waxaan Itoobiya iyo Geeska Afrika ka dhigi doonaa meel nabad ah oo degan oo lagu noolaado. Waan hubaa dagaal ma jiri doono, marka taliska Abiy Ahmed uu meesha ka baxo ayuu yiri. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta barnaamijka Janaalka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like ino saar, subscribe ino saar Janaalka Farag Gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doona nabad gali.